gudoomiyaha racfaanka gobolka banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka banaadir ayaa xariga ka jaray xarunta maxkamadda degmada xamarweyne ee gobolka banaadir. xarigjarka waxaa gudoomiyaha racfaanka ku weheliyey gudoomiye kuxigeenka arrimaha bulshada gobolka, gudoomiyaha degmada xamarweyne iyo qaar ka mid ah bulshada degmada xamarweyne ee gobolka banaadir. garyaqaan cabdiqadir maxamed xasan ayaa sheegay in xamarweyne ay qayb ka tahay degmooyinka gobolka banaadir ee helay xarumo ay ku shaqeeyaan maxkamadooda loona baahan yahay inay la shaqeeyaan garsoorka. dhinac kale gudoomiyaha ayaa sheegay in maamulka gobolka uu diyaar u yahay garsoorka gobolka, waxa uuna sheegay in ka maamul ahaan aysan jirin cid wax ku dartay dhismaha xarunta maxkamadda gobolka banaadir. xarunta maxkamadda degmada xamarweyne dhabarkeena ku taallaa gudoomiyuhu shalay markuu la wareegaa iyo maanta siday u taallaa aad u kala duwan yihiin. wax ka yar hal sano in maxkamaddii degmada xamarweyne ay hormuud u noqoto maxkamadaha degmooyinka gobolka banaadir waa ku faraxsanahay. waana soo dhoweyneynaa ka garsoor ahaan hadda ma jirto cid naga caawisay ama hay-ad naga caawisay inaan dhismahan samayno. hase ahaatee waxaan ku dhisnay isku tashi iyo isxilqaan oo ay garsoorka gobolka banaadir lacaga yaryaro iska uruuriyaan lagu dhisay. muddooyinkan dambe waxaan aad ugu mashquulsanayn sidii dib u habeyn loogu samayn lahaa garsoorka gobolka banaadir loona tayayn lahaa. mushkiladda ugu weyn ay aadna haysatay waxay ahayd dhulka iyo cariiriga aad noo haystay. maxkamadaha degmooyinka intooda badan waxay ku shaqeeyaan xarumaha maamulka degmooyinka iyo saldhigyada dhexdooda aaday ugu yar tahay, isbaysekay ku shaqeeyaan aad ugu yar yahay, hal xafiis iyo laba xafiisay ku shaqeeyaan. falilaahi alxamdu xamarweyne ilaa iyo saddex xafiis afar xafiis oo kala duwan, howlkii weynaa ee kaalinta arkiifyadii dhismahan quruxda badan la aad u jeedaan xamarweyne waxay hormuud uga tahay maxkamadaha degmooyinka gobolka banaadir. muna cabdiraxmaan xuseen, warbaahinta city, magaalada muqdisho. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.